gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani cabdirasaaq khaliif axmed oo goor dhaweyn sir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay kulan dhex maray asxaabta mucaaradka soomaaliland ee u codiyay wadani iyo madaxweynaha soomaaliland kulankaasi ujeedadiisa uu ku sheegay cabdirasaaq khaliif axmed gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani in lagaga arrinsanayay wadahadallo dhex mari doona soomaaliland iyo soomaaliya toddobaadka soo socda shirkan jaraa'id ee aan halkan ku qabanayo maanta hotel guuleed waxa uu ku saabsan yahay maanta oo ay bishu tahay 13kii bishii lixaad waxa kulan isugu yeeray xisbiyada qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi kulankaas oo ugu xog waramay xaaladaha guud ee dalka marka hore marka labaadna uu si gaar ah uga waramay wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliland iyo Soomaaliya ee soo bilaabmay 2012kii oo tadawr cusub qaatay iyo waxyaabaha ku soo kordhay. Waxa uu madaxweynuhu ka warramay in berri oo axada wafdi uu isagu hoggaaminayo oo 6 xubnood ay u bixi doonaan dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay kana qayb geli doonaan shir ay isugu iman doonaan Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxdeeda iyo wafdi ka socda iyo xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya shirkaas oo uu qabtay dowladda Mareykanka ay qabatay ayna gogosha dhigtay dowladda Djibouti waxa uu noo sheegay madaxweynuhu in haddeerto ama waqtigan aynu joogno ajende gaar ah oo faahfaahsan oo uu bixinayo ama uu hayaa aanay jirin keliya loogu yeeray inay ka qayb galaan shirkaas wixii tala ahayd ee markaa uu bidayey xisbiyada qaranka waa uu weydiiyey waxana uu sheegay in uu jecel yahay shirkaas wixii ka soo baxa inuu axsaabta qaranka iyo ummadda Soomaaliland labadaba ku soo celiyo marka intaa laga tago sidaad ogtihiin horena aan idin ku sheegay shirkani wadahadalladani waxay bilaabmeen 2012kii xukuumaddii axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxa ogolaaday golayaasha qaranka oo golayaasha xeer dejinta ah waxa ogolaaday oo iyagana arrinta iyada lagu casuumay marka ay bilaabmayeen golayaasha dhaqanka waxa ogolaaday oo ka qayb galay xisbiyada qaranka waxay joogsadeen 2015kii bishii saddexaad labadeedii kulankii ugu dambeeyey ee Istanbul lagu qabtay ayay joogsadeen waxana ay ahayd arrin la isku waafaqsan yahay oo Soomaaliland hay-adaha kala duwan ay isku waafaqsanaayeen inaynu garteenna geyno golayaasha caalamiga ah si aynu dalkan ugu raadino aqoonsi caalami ah. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani cabdirasaaq khaliif axmed ayaa si cad u sheegay in ka xisbi ahaan inay soo dhaweynayaan in wadahadal uu dhex maro Soomaaliland iyo Soomaaliya. Marka haddaba xisbiga aragtidiisa iyo fikirka uu arrintan ka qaba waxa ay tahay guud ahaan inuu ogol yahay oo aqbalay siduu horeba u aqbalay wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya inay socdaan waxaanuna iyadana sidaasi leeg taageersanahay in mandate-ka iyo awoodaha sharci ee xukuumadda ay u siiyeen sharciga dalku u siiyay inay hoggaamiso wadahadallada haddii ay u baahato ama ha noqoto axsaab qaran ama ha noqoto golayaal qaran ciddii ay u baahatana iyadu xaq u leedahay ciddii ay talada dalka uga maarmi weydo ama ka qaybgalka shirarka ay uga maarmi weydo inay iyadu u yeedho oo annagu aanan ku haysan xisbi ahaan talada iyo hoggaamintii ay xaq u lahayd waxaanu xisbi ahaan ku baaqaynaa xukuumaddu iyada oo ku dhaqmaysa ilaalinaysana xuduudaha sharci ee dastuurku siiyey inay ka qayb gasho shirkaas wax kasta oo ka soo baxaya shirkaasina ay u raacdo habraaca dastuurka iyo shuruucda dalku iyo awoodaha ay siinayaan xukuumadda wixii ka baxsan arrinta iyada ah xisbi ahaan xukuumadda kumana taageersanin kulamana socono waxaanu la sugaynaa ka hor dhicimeeda waqtiga ay soo baxaan
ayaanu sugeynaa hadii Ilaahay raali ka noqdo arintaa iyada ah waxaanu ognahay in shirarkii ugu dambeeyay waxyaabo talaabooyin badan baa la qaaday laakiin waa la ismar waayay waxyaabo la isku mar waayay waxa kamid ahayd Soomaaliland waxay golayaasha la tagaysay inay tahay qaran madax banaan oo gobolnimada iska qaatay dawladda Ingiriiska 26kii Juun 1906kii lana midoobay 1kii July 1906kii dawladdii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysanayay sidaa darteed in Soomaaliland ay la noqotay ee maxaan idhaahdaa 18kii May 1919kii ay dib ula soo noqotay xornimadeedii marka Soomaaliland mar walba waxay ku doodaysay doodeedu ahayd inaynu noqono laba qaran oo walaalo ah oo kala madax bannaan oo jaar ah oo isxushmeeya waxayna aragtidaasi soo qaadatay muddo 29 sanadood inkastoo dalku uusan weli aqoonsi caalami ah helin dalku ay ka jireen nabadgeli ay ka jireen hay'ad dastuur ah ay dhismeen horumar dhaqaale uu ka jiro horumar bulsho uu ka jiro madaxweynaha hadda xitalada hayana waxaa laga sugayaa wixii dhiban ee qabya ah inuu dhameystiro oo ay ka mid tahay inuu dalkan u helo aqoonsi caalami ah waan ku taageersanahay ka qaybgalka wadahadalladaas isagoo ilaalinaya xuduudaha sharci iyo awoodda uu dastuurku siiyay waad mahadsantiin wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya muddooyinka istaag bay ku jireen oo sanadaha dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo Farmaajo waqtigeedu waa dhow yahay taa maan la oran karin wadahadal naftood waqtigii loogu baahnaa maaha waqtigan way soo habsanaa maadaama dowladdiina ay sii dhacaysaba aad baad mahadsan tahay horta marka hore sida aan hadalka kuu sheegay xukuumaddu iyada xaq u leh goorta iyo waqtiga ay dooranayso wadahadalada inay ka qayb gasho oo annagu xisbi ahaan u yeedhin maynu xukuumaddu waqtiga ay wadahadalada gelayso iyo ku habaanaanshaheeda waxaanu siin karaa waxay noqon karaan un talo marka labaadna waxaa laga yaabaa in aragtidaada aragti ka duwan dad qaba ay jiraan oo haddii dowlad sii dhacayso oo liidata wax laga goosan waayo dee midilkii hadii qabto cusub oo maanta dhalatay wax laga goostaa waxaan isleeyahay malaatana kaga habboon in la yidhaahdo midda labaadna sida aan hadalkayga ku bilaabay gogosha ama shirka waxaa ku baaqay oo dhigay dowladda Mareykanka xilliga marka waxaynu ka jawaabnay inagu soo jeedintii ay xukuumaddu ka jawaabtay loo soo jeeday ahayd inay shir ay beesha caalamku joogto oo dowladda Mareykanku hogaaminayso midowga Yurub ka soo qaybgalayaan dowladda Ingiriiska soo qaybgalayaan wadamada jaar ka soo qaybgalayaan inay ka soo qayb gasho waxaan aaminsanahay inaanay ku khaldareyn ka qaybgalka shirka laakiin waxa kaliya aynu inagu ilaalinayna mar walba aynu ka hadlayna waxa weeye waxa ay kala soo noqonaysaa waa inay noqdaan wax u cuntama bulshada reer Soomaaliland ilaalisaana xeerarka iyo shuruucda dalku yaal cabdisaaxiiduku xisbigii mucaaradka ahay wadani baa tihiin iyaguna waa xukuumaddii muddooyinka dambe waxaa soo noqnoqonaya xukuumadda go'aan kasta ay qaadayso intaanay qaadin inay idila shirayso idin yeedhiso taasoo ka dhigan sida tusaale ahaan 18kii May ee la baajiyey xaaladdii COVID-19 oo laydiidaha ka hadlayna waxaa ka mid ah kulankan maanta la qaadatay wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya duurkiinii mucaaradnimada miyaanay meesha ka baxeen maalinba marka laydiin soo yeedhiyey natiijada xukuumadda ay go'aamineyso waxaan filayaa inay laba aynu kala saarno marka ugu horeysa doorkii mucaaradnimada aanu lahayn iyo tusaale ahaan iyo wixii danta caamka ah ee qaranka xukuumadda xilbaa saaran xilka saaran waxa weeye wax kasta oo danta qaranka ah inay cid kasta ay khusayso ama institutionist dalka inay ka qayb geliso oo waajib saaran weeye haddii ay noogu yeedho marka waxyaabaha noocaas oo kale ah ee aad ka hadlayso oo matalan ay ka mid tahay duruufihiibii ee 18kii May iyadoo caalamka oo dhan uu ka dilaacay cudur halis ah oo noloshii dadka khatar gelinaya inay nagala tashato oo tidhaahdo war waxaasaa jira dhaqankeenu caynkaasuu ahaa tala maxaad haysaan oo dadka tala weydiisa waxaan isleeyahay xukuumaddana dan bay u tahay oo waxbaa ugu jira oo sharcinimadeedii iyo inay wax kalsooni siiso bay noqonaysaa xisbiguna inuu ka qayb gala waxay noqonaysaa waxaan isleeyahay anigu waa waxa weeye waa wanaaga xumaan maaha waxaa maanta xumaan ah maanta haddii xukuumaddu ay soo goyso waxaan dadkan iyo dalkan u qalbin inaanu ku raacno ta aanu ilaalinayna sharciguna siiyana waa taas waynu wada sugeynaa ka wada dhir sugeynaa waxaad noo sheegtay intii shirkaaga jiray Saudi madaxweynaha maanta markii aad la kulanteen uu idiin sheegay in Jabuuti martiqaadka ku tegay aanu ogeyn ajenda looga hadlayo idinkuna aad saas la qaadateen berito markaa aad tagay shirka wada yeeshaan wixii ka soo baxa maqbalaysaa maadaama maanta ba qabateen
waxaan u maleynayaa inuu ku dhaafay hadalkayga wax kasta oo xuduudda sharci ee dalkan iyo dastuurku u ogolaanaya madaxweynaha danta qaranku ku jirta waa ogolaanayna wax alla wixii ka soo horjeedayna lamana qabno waana ka soo horjeedna gudoomiye aad uga mahadsan tahay su-aashan doonaya inaan isweydiiyo waxay tahay marar badan baa wadahadallada somaliland iyo soomaaliya waddamo badan ka qabsoomay dhammaantoodba kala kacbay kusoo dhammaadeen ama natiijo wax ku oole kama soo bixin qodobada laisla qaato wadahadalladaasna dhammaantood waxa dhaa dowladda federaalka soomaaliya ka baxda somaliland sanadkan ma isleedahay natiijo uga soo baxaysa wadahadalka ka furmaya jimcada horta waxaan anigu isleeyahay wadahadalladii la galay dhammaantood cidda ka faa'iidaysay waxay ahayd somaliland tusaale markaan ku soo qaado shirkii ugu horreeyey 2011-kii ma jirin golo caalamiya oo ka horreeya oo somaliland intay soo fadhiisatay cid dhexdhexaada oo isu dhegaysanaysa iyagoo laba entity ah oo ishor fadhiya ay isku hor yimaadeen kaba ayaan hor yimaan umanaya 2011-kii marka waxaan isleay horta mar walba waxbaynu ka faa'iidaynay waxaanan leeyahay ma saadaalin karo soomaalida waxay tidhaha geel direeray ninka deersamay wariya allah eh innagu maanta ma hayno ajendihii shirkana ma hayno shirkiina weli waxba kama soo bixin laakiin garteennii aynu la tegi jiray baynu la tegaynaa sida aan anigu filayo oo aan madaxweynuhuna uu noo sheegay waxaynuna rajaynaynaa in wax waxtar a ummaddan ay ka soo baxaan su-aashii ugu dambeysay markainteed hadalka wadi waxaad sheegtay dowlad dhacaysa laga faa'idaystaa aragtida aragti ka duwan bay dadka qaar qabaan oo waxay leeyihin muddo 4 bilood ah u hadhay dowladda federaalk ee soomaaliya dowladdaasoo kale dad siyaasadooda orosa waxay leeyihiin inay dowladdaasi dib usoo noqoto ama xukuumadda soomaaliya ka talisaa ama loo kordhiyo ama nidaam kale dib loo doorto ka cusbi ahaan idinku taasi ma aaminsantihin in dowladdaasi dan gaara ay ka leedahay muddo 3 sanaa uu madaxweynaha somaliland jooga haddii ay hawl gaara ay ka leeyihiin in markii hore muddadaasoo dhan la wada hadlaa miyaanay ka mudnayn intay dowlad sii dhacaysa hadda aan israaciya ku dar su-aashaad adiguna gudoomiye halka su-aalaan ku weydiinaya waxa weeye marka laga yimaado wadamada ka qayb gelaya shirka yaa shirka dhexdhexaadinaya oo labada dal hadalka u qaybanaya su-aasha hore haddii aan ka jawaabo cid dan la-aan socota ma jirto waa la hubaa dowladda maraykanka ah horta su-aashaada dambe markaan ku horreeyo isugu yeedhay oo wadahadal ka qabatay iyadana dhexdhexaadinaysa danta ka leeyahay dowladda maraykan ka leedahay dan la-aan cidlama socoto dan bay ka leedahay dowladda soomaaliya federaalka ee soomaaliyana dan bay ka leedahay somalilan wadahadalada dan bay ka leedahay cidda xilku saaran yahay innaga ee inay xaqiijiyaan himilooyinkii iyo danihii aynu ka lahayn shirku waa cidda hogaaminaysa xukuumadda iyo madaxweynaha laakiin kuma xidhna momentum gaaraho ama 4 bilood ha harsanaato ama sannad ha harsanaato sida aynu inagu uga faa'iidaysano uunbay ku xidhan tahay waa sax cid dan la-aan socotaa ma jirto dowladda federaalkuna iyo madaxweynaheeduna hadday u arkaan dan inay wadahadalad xilligan qabtaan laakiin anigu waxaan isleeyahay aragtidayda maadaama iyagu soo jeedinta aanay lahayn ee dowladda maraykan ay lahayd cidda xukuumaddeenu ixtiraamtana ee dowladda maraykanka ahayd iyo dowladda jabuuti oo gogosha dhigtay oo maraykanku uu ka dalbaday waxaan isleeyahay halkaa wax inagaga lumayo oo maanta anigu aan ogah ma jirto hadalka ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee wadani cabdirasaaq khaliif axmed ayaa ku soo beegmaya xilli gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wicid injineer faysal cali waraabe uu ganafka ku dhuftay in wax wadahadal ah lala yeesho soomaaliya xilligani